لكن ودنكي waxaa u soo baxay dad oo inay dumiyaan rabaan xasan sheekh maxamuud oo dastuurka inuu bedelo rabo oo sameeyo madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne inay soo biyaan ee ka dhigan madaxweyne ku xigeenka ninkan Soomaali diidka ee oo Soomaali dinaceebka oo dowladda SNM uu hoggaaminayo ninkii Muuse Biixi Abdi oo ina laga dhigay madaxweyne ku xigeen ee Soomaaliland ay diidan tahay Soomaali naceeb war xasan sheekh maxamuud oo kuma rabno nadaa laakiin xasan sheekh maxamuud uu dhahay war soo baxa waxaan rabaa inaan daarad ka arsatiin daarad waa maxala 1998 waa ninkii dagaalada inuu ku soo qaaday kaalay daarad ka arsada oo xasan sheekh maxamuud leeyahay madaxweyne dhan oo umad madaxweynu ah oo daareed naceeb iyo isir naceeb oo hadda maxaa la dhahay uu soo fudo saaray xasan sheekh maxamuud marka wuxuu kala garan laayahay mucaaradkan reer Puntland ee lacagaha uu ku fardhinayo uu leeyahay weerara Puntland weerara Saciid Cabdullaahi Dane weerara Saciid Cabdullaahi Dane xasan sheekh maxamuud shakhsiyadaad waa inaad iska celisid waa ninkii daraad walaalkiis maxamed cabdullaahi farmaajo xabiiba malaayiin lugaha kuu qabtay oo codkiisa dhan ku siiyey halahaasoo naceeb iyo halahaasi ku soo noqoneen xilka daarood hadda ra-iisul wasaaraha ku xigeen ra-iisul wasaaraha